xildhibaan xirsi ciise jaamac oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurta somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaala ah oo dagaal ku dhex maray deegaanka jidbaalle ee ka tirsan gobolka sool kuwaasi oo dagaalku ka bilaabmay ceelbiyood halkaasi laga qoday xirsi ciise jaamac ayaa waxa uu labadaasi beelood ee walaalaha ugu baaqay in ay qoriga dhigaan islamarkaasina nabadda qaataan deegaankana nabad ku soo dabaalaan sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay in irgab badan oo nabadeed ay tegi doonaan deegaankaasi islamarkaasina ay kala dhexgeli doonaan labadaasi beelood xildhibaan xirsi ciise jaamac oo baaqaasi nabadeed u diray labada beelood ee walaale ee colaadda ku dhex martay deegaanka jidbaalle ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa mushkilad baa ka dhacday meesha la yidhaahdo gobolka sool mushkiladaasoo aanan filayn in hawshaas raggaasi in badan baa dagaalna lagu ummaddu nagu sheegi jirtay laakiin waxaanu ka moodaynay inaanu ka bislaano kamaanaan bislaano way halkaasay ka bilaabantay warweligeenba meesha laysku dilayna waa meeshii la odhan jiray cabduur waana ceel waxa laysku dilay 60 ceel baan anigu ku garanayaa meesha oo biyo qaraad leh biyo dhanaan leh biyo wax walba leh warbal kuwa hawd joogaynu la yaabi jiray innaga maxaa innagii nugaal meeshii durdurkii nugaaleed jooga sidee isugu dilaa miyaanan la yaabahayn ummaddii oo dhani waa yaabtay waa meel argagax bay qaaday ilaa waxaan idinka baryayaa bartaa inaa maanta uu taagan yahay ay ku joojisaan dad badanina haddeer waa idinku soo baxay dadkaana waxaan jeclahay inaad maqashaan taallana waa meel hase yeeshee dulqaata labadiinna qolba war labadiinna qolba maanta halkaa ku dagaalamay maanaan filay war shaydaan bay idinka xoog weynaadeen shaydaanka iska dhex saara maanta waxaad joogta munaafiqiintu way fara badan tahay meel walba waxbaa ka soo baxay bahaashii dhulkaa kale haddeer warwareegi jirtay ma maanta buurcan aad ku soo noqotay war waxaanu idin leenahay dulqaata oo ismaqla oo oday iyo wasiir iyo xildhibaan iyo garaad wixii idin yimaada maqla kulley xaggana waa laga soo baxay inaad haysaan baan u malaynayaa saaka raggaas soo baxay ragna waa ka dambeeyaa waxaanu ku rajo weynahay intaanaadin soo gaarin bayna hawsha hayste nabad ka bixisaan labadiinna qolaba nabad baana lagu caana maala war maanta halkaa ragga ku dhintay imaan filayn in biyo nugaal oo ma maqashay ducmaa looga arooray may dhicin nugaal baa durdur weyd oo ducmaa looga arooray wax dhici karta maaha ducma waa meel aan biyo lahaan jirin aana weliba idin istibaaxe oo malahay nugaalina waa halka durdurka lagu sheegay waa bartii durdurka ma garatay aniga bartan laysku dilay awoogay baa ku aasan markaa waxaan leeyahay war meeshii caynka ahayd baa maanta laysku dilay mid la qaadan kara maaha waana biyo waxa laysku dilay war dagaalka joojiya nabadda qaata